aniyaku manankaley haye kalsoni si sai kalaman aniyaku manankaley kalsoni si sai kalaman duniyo kursedu kafiye hawo asha kama baran wali mana beninae kuma bogine inay yahu bemben tadafe warer kala maano deris magashin haye etiopia dagaal ka socdo haye idinkana jacayl aad jilaysan siifda meega bagayan wayle rey min dil gubdi min dil gubdo maqnaaw ya tarasho min dil gubayahay waligaa ma maqlina intaad ka keenta qaran dumay qaran dumayo kama noo ka wada warkiin ya derisanahay deris fi anna ma haye inaan diidna warkeedana meesha waa ku jirtaa shidagaani saasa arado anaku wax kasta la shaa ubur mana ay kara idin leeyahay war uhuur wax ugu jooga musafeeni ba hadda ka hor Soomaali wasiim iyo yiri ya musafeen ta waa runtii oo qaxootigan ya uganda ku weesadee xaaidun ku dhacay war Itoobiya dagaal ka horayaan ku keenay waxa la yiri wiilkii tafaha haytay turqa ween sheegtay tuulooyinkii goboladana weerarka u tooxay dabti uu jeclaa iyo ma noqon tala galkiisii nimankii tigre waxa la yiri taaban kari wa arahmad dheera wada tir badan idiya ahmado ma tigreedi baad maanta tir taaba kari wa qaxootigeeru si maraya suudaan bartamaheera arool aniga horta waxaan la yaabe tigreega la sheegayo ma uquba haysta masxuud ya ka tir batay arama inay tigre orineti aro aniga arama digrinaysi waligaa ma arkina warkeega dhageyso haye tigre waxaa la yiraahdaa elektriya duqaysay haye itaabiin waa la dagaalame haye marka laba dawlado si hal maal ugu duusha aqligaas aqli shaqeeyay ma yahay war tigre waxay u haystaan inuu mille sanawi wali nool yahay oo dawlad yihiin sawirkiisii baana gidaarada u sudan war aanay walad ogdooski yar xudur Brazil wasaaraha qeyri wili Brazil wasaaraha aalayaana ma sawirka wiinaga afar irdoodkan ka dhagan waranagu Soomaali waxaan weydiinaya orama waa dariskeenno dakana na dhaxtaale hadaan maanta la duulo difaaci laad kayno tigreegii la dilayno dagaalku goortu dhamaado inaanay na dilayno dabra soo celinaynin yaa u haysta damaanad war orama anaga dakana na dhaxtaale tigreega dakana naga galay Muqdisho dakorna u soo galay inaan wax ka dilnina waa noo banaantahay war iska aamusa darrato waa tigar baciise ay oramadu lagu xasuuqday yaa allo aniga waa bayaabaye garbiciisana intay ahayd horta gooyobow adiga Soomaali iyo Oromayaa ku kala baray aroo maxay kala yihiin ani halleybi ii yihiin war tigreega iyo oramada isdilaysa waa dabeer iyo labadii sadan wax isma doorshaane maxaa u kala soo kamarsanaysan war anigu waxaan taageersanahay tigre iyo oromay inay kala adka waayeen amxari ma tahay adiga sababtoo ah dig kala adkaadaan anaga inagu mashquulayaan war oromada Soomaali abuu ku mid ataa banaanka ku mara imika ma waxay leedihiin abi axmed haaji cali doorashada Soomaaliya waa ka mashquulsan yahay war magaajaysin hifdiida dheego hayno madwiinaga saahib leeyeen shaqdi war afawerki baa hala mashquulku ku bilaawdayo madaafiic madaxtooyadii lagu garaacayo Soomaaliya jaane Soomaaliyo daaf arro haas ku sii jeedane war Soomaali haday wax garato waxaan kula talin lahaa maanta ugu dhowda cadawgeed isku jeeday dhan ha u wada jeesato fursadana ka faa'iideysato war waxa la yiri Ramadaanta shaydaanka weyn dadka waa laga xidhaa laakiin kuwa yaryar baa wareeriya marka inaga imika kuwa yaryar bayna wareerinaya war ma shaydaan siyaasadeed baa jira war aan hel shaydaanka inta kale mankiyaale ka hooyda ka hergale war hadda kor waxa la yiri jinniga siyaasi galay kadibna jinniga wuxuu arkay ninkan siyaasiga oo 24 saac dadka been u kala sheegaya oo fidna maroojinaya saacad walba oo qaar shilqoor u maleegaya saacad walba oo saahibadii shilqoor u maleegaya saacad walba oo xaaskiisu iyo astrono wanaagsan oo guriga u joogta kuwa qaawanay ugu iimaanayeen xafiiska qol dambe la galaayo armaajadana dusha kor kitaab ugu safan yihiin qaybta hoosana qamri ugu risaysan yahay jinniga inta yaabay wuxuu isiri kan maadiga ku jira mise isaga kugu jira kadibna orodo uga baxa la yiri kadibna jinkii uu cararayaa jin kale ka hor yimid yaa ku ciirsanaya la yiri mid siyaasi oo ka soo baxay inuu daba joogan ka baqaa hoo yiri maxaad uga soo baxdaa la yiri markaasuu yiri siyaasi lagu ma jiri karo yaa oo haddu waxa ilaala ma jinniga yaa lafihiisa u baqa siyaasiya
توربا نينكا جينكاسي وات كاي سواي انسغا امني اكتاك تاغن ورامد لير اول موجي دات كبيلكا وريريو هاي ورادر حدي جنيغي دي كبخاي دادر جمهوريه الصومالان اعتراف كهلسيو ورخودينو سياسيه الصومالان ايغا جينكا كما اشهادن ميا ور وحن لا يابنahay ميشا جينكو كعرري كو كوسياعي اسكو غربنيا ور انسغ جنيغا انسغا مدكا كانلير ور جني يا انسبا الهي وحو ابورتي اني عابودان doorashadii Soomaaliya xagee maraysaa Ahmed Leere walku war soo jin is dooraday warwar ma haysiine khilaafaadka siyaasadda Soomaaliya intii la arkay waraaqdii ugu kululeyd ayuu soo saaray maanta gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Haashi Abdullahi wuxuuna u kala diray beesha caalamka war Cabdi Haashi hoggaamiyaha mucaaradka ayay u aqoonsatay nabadii nolole ma aqbale warnamiya walisiin laha dejo hoble labje ilbadii hunjufa bilaaway ha adoon intii galnay oo ka badiyay hunjuf bilaaway aryamada iyo abd haashi inuu hunjuf yaqaanaba oo filima warwarkayga dhaxgelinay inay abd haashi waraaqda wuxuu ku yiri anigoo ah gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaan halkan idin ku soo gudbinayaa inay jirto kutumasho sharci ayna sababay karto qatar siyaasadeed iyo mid amni wuxuu kala yiri saddexdii sano la soo dhaafay sharciga waa lagu tumanayay waxaan ku tumanayay madaxweynaha raisul wasaaraha iyo taliyaha nisa war abd haashi waxay xishoon jiray waxyaabaha qaar inuu sheegay ma qarsan way araw culays ay ku noqdeen culays war walow weynay hadii abd haashiyo xamar ka soo tag aan ka kari weynay aqanan weydeen maxaa Soomaaliland u sheegaysan war abd haashi wuxuu kala yiri waxaan ahay masuulka ugu sareeya ee gobolada waqooyi ka soo jeedey la doortay gudiyadii doorashada ee xubnaha gobolada waqooyi wada aan sharci ahayn baa loo maray nala kamana tashan war madaxda dawladdu abd haashi adna abd shakur isku timi umalayaan warshada dubay maaray isu jawaabaa la yiri miyaa la kala xishoorin war dubbe haddii dubbihi la soo baxay maaray dakhar ma ku jiiday war maaray laftiisu ma shar yaro asoo laba dhagax wataana sawirkiisa arkay warnamiyo facebook hadal waa ogaa inay gacan ka hadal bilaawday war wasaaradii warfaafinta odayaashu isu bedeleen ayaa nimba markiisa ku hadlaya war waxaa la yiri maamul goboladeedii xorta ahay ee Puntland iyo Jubaland waxay diiday in soo magacaabista guddiida doorashada laga sugaayay waxayna dhahayna la yiri musuq iyo maasuq wax ku ma darsan karno arro hashiiskii doorashada dadba ma ka baxayna war abdi kuusow hadda Jubaland iyo Puntland tiri waaxir maamul goboladeeda kale ma la haystayaalba war madaxtooyadu markay damac siyaasadeed la taraaraxdo waligeed labaas maamul goboladeed ka u dhigi jiray war walisiin ari maamul goboladeedyo kale walmay ka sheegaa lamaaduna may markaas aan tiigno taqorngin war war ma haysana maanta waxa hadlay wasiirka arrimaha dibadda cawd boow doorashada waa dhacaysa miyuu yiri imaraadka xiriirki u jirna miyuu ku celiye wasiirka arrimaha dibadda kenya la kulmay miyuu yiri war ethiopia la kulmado miyuu yiri war soomaaliland waa aqoonsana miyuu yiri war warka ay ga dhaxgelinay wasiir cawd oo safaaradda soomaaliya kenya oo dib loo dhisay furayay wuxuu yiri ismaha safaaradan waxa ka qayb qaatay reer ceelbuur iyo reer hobyo puntland oo dhigi jirtay hooyada federaalkaanahay shilin lagama hayuu yiri koonfur galbeed oo lixdankii federaal fadaane dhigi jirtay ayaduna shilin ma bixin buu yiri hirshabeellana waa cunug hadda dhashay waxba lagama helin buu yiri reer banaadin oo lacagta ugu faraha badan hayana weli waxba nagama soo gaarin soomaaliland iyada loogama fadhiyo jubaland ayada kenyaan ku tuhmayna waxba kamaanaan sugayn markaan ugu waayaabay safaaradu magal mudug ceelbuur iyo hobyo ay u adeegaysaa war kulay safaarad lanka dareer badan aan adeegaysa warmada iyo sacuudiga cadkaaga badan ma jirto war yaanay waxaan la yaabanahay ceelbuur oo shabaab haysto hadday dhismaha safaaradda ka qayb galeen intii kale Soomaali weyn maxaa ku dhacay war hooy walkin sheego oo doorasho ka mas'uulsana safaaradda heganin golba war walo weynay safaaradda calanka Soomaaliland ma ka dhex muuqaraya yaa adma lagu dhisay naro war safaaradda Soomaali weyn baa loo dhisay Soomaali laga xigaana ma jirto wariyada waxa la yiri tawfiiq iyo umadaan midnimo taa isugu yeeran ama aan tacliinta iyo cilmigu wax u tilmaamaynin taladeeda waa boob jiray wiilta koorani aro waaba yaab iyo xilibaan ma laga boobayne arya ta koorta koortaada tinix tinixdaada ma aqaanay anigu waxaan dhihi lahay oo taladu tii alay tege tubtan sema taan niqin taladu tii alay tege tubtan sema taan niqin haye war waxa la yiri madaxdi mucaaradka
iyo madaxdi maamul goboleedyada ilmalaan kenya ku shirayaan baa la yiri muqdisho waa u soo socdaane uhuru muxuu u soo sheegay war uhuru kenyata inuu wax u sheegay in kala ma aqaan koode laakiin waxaan hubaa inay ka midaysan yihiin farmaajaha la bedelo aro laf dhun kashas ku noqdi miya war soomaalidu ila lixdankii isku bedel bay sameeyneysaa waxa loo baahan yahayna waa isbedel war madaxweynaha ila tiri isbedel lama maqashiyo war soomaalidu ila lixdankii qof bay bedelaysaa inaan ma bedelay war waxaan maqli jiray bedel doon la soo wada bedelay oo bedel u taagan ayagaaba lagu soo bedelay kay bedelayaani isbedel dad yaho wada bedelen waa bedelanteeni war ummadan soo wada bedeshay maxaa lagu bedelay arriyadaha kala maanay waxa soo dhan iyo ka soo tagtiin saaxiibkeen abwaan in dhageele igaarkiisa samir iyo iimaan allah naga wada siiyo aroodi in dhageele ii hooyadii wiilka dhashay ii ehelka dhanba samir ii iimaan allah ka siiyo ala kulli hal sagir iyo kabiir waa la dhimanayaa duyada cid joogi mayse Soomaalida waxaan kula talinaa tardaarankii in geelaga gabagii ahaa allow yaa isgarabsada kulli kale ma guurtaan allow yaa isgarabsado kulli kale ma guurtaan ma hayne kala maane ma taxsiba maanta idin taalay ilaa dagaal ma jire ari adiga ma nabada kaaga dareysa warniyo geeraha bakooyta garuume wal haraysade war maxaad ku diideysaan nabad in Soomaali ku wada joogto inana aan ku kala tagno ari adaha waraarka badan iska dhaaftin taladu tii aalay tege tubtan se maha tanigin